السلام عليكم وايدن سلام دمانتين ما انتو حايدين فسري دونا فيلن اكشن كوميدي ولغو مقعاو The Spy Next Door سكت حدر الله يجانا سارة وانكو ما تسنتين داو شذينا بوب هو وحو شقيا دولة دشينا سيدو كالوا بساس ادوين هدو سي اي اي ذا حتى او مريكان كولا شقيا ninka wuxuu haystaa ciyaal sidoo kale nolol aad u qurux badan oo isaga nool yahay weeli gabar ah u joogo haaskiisa Jillian ayaa la yiraahdaa sidoo kale gabadhiisa weyn waxaa la yiraahdaa Feren 13 sano jirtaa laakiin gabar weyn isku haysta mar walba dharka gaaban xirata hooyadeedii la dooda wiilkan Ian la yiraahdaa wiil waxbarashada ku fiican waa gabadhooda u yar Nora la yiraahdaa dharka pinkiga aad u jeceshahay saasi tahay aabood naag kale ku arkaan mar walba laakiin hooyadood naag kale kuma arkaan mar walba xaysdhaan aabeen muxuu u qiyaanaa tala hooyadii aaboodna wax walba ka warhayaa habeenkii dambe Bob Ho iyo xaaskiisa waxay soo aadeen xaflad sidoo kale sanad guurada arooskoodu ahaa meeshii ku wada casheynayeen markaa waxaa dhacday inuu runta u sheegay rabo wuxuu qabto shaqada uu qabto laakiin taleefanka soo dhaxgalay telefoonka marka qolada CIA-da waaye shaqo muhiim ah ugu wacan xukuumadda ku soo laaban doona xafiiskiisu soo dalay hadaba kuwa la shaqeeyay waxay ku yiraahdeen nin Raashiyaan oo tuug gaaradinayna ee soo dhaqsa bal shaqadaana bilowdid marka waxaa lagu yiri iska taxadar meeshaas aadi halis u tahay isla markaas waxa shaqada wada aadaya ninkan la yiraahdo Colton waxay ka soo galeen doleelkaas weyn ama albaabkaas waxay arkeen laba nin oo wax isku dardaraayo ninkaanana hoggaamiyahooda weyn ah Anthony Aliraada isla marka Bob Ho wuxuu bilaabay nimankan weerar inuu ku qaado way is dagaaleen una ka guuleystay sidoo kale Anthony ninkooda u weynaa oo tuug ah inuu fakado rabay nasiib wanaag uu qabtay meeshii ku dilay isla marka wax loo diran uu soo qaaday wuxuu ku soo laabtay goobtiisa shaqada ninku u shaqeeyay Jalees wuxuu ku yiri waa ka xumahay maadaama ay tahay markii u dambeysay ila shaqeynaysid inaan nala shaqeys aada u jeclaan lahaa uu salaamay kadib shaqada ka soo baxay maalinta xigtay xaaskiisu u imaaday Fiore oo keenay ka gudoontay laakiin ciyaalka way ka hanaaqeen waxay raadeen kan aabba noocee waay isla marka Bob Ho intuu boodo bisada soo qaado gabadha yar u dhiibay gabadha yar way yaabtay xaasire aabe maxaa ka qaldan Superman ma isku bedelay kadib ilaan qoftaan muuqabin wuxuu ku yiri aa isguursan aanay adi ayadana way ka ogolaatay ciyaalkiina way maqleen laakiin waxaa tiri ciyaalkan ka fikirayaa wiilka intuu maqlo walaaladiis u sheegay hooyadood waxay ku tiri farxaddiina ku jirto inaan ninka guursado sidoo kale maalinta xigta waxaa arkeenaa ninkii Anthony ahaa oo soo fakaday sidoo kale booliska aad ay u raadinayeen laakiin nasiib darro wuxuu soo qaatay helicopter wuxuuna soo aaday meel la aqoonin meel ay tahay sida looga daawanayo shaashada ee CCTV kamerada wuxuu ku soo booday ama uu ku soo degay meel oo banaan ah helicopter uu soo qaatay kadib waxay sameeyeen bacteria gabar la yiraahdo Titiana ayuu la kulmay oo saaxiibtiisii hore ah habeenkii dambe Bob wuxuu soo xirtay maskaraati kor soo fuulay suu gabadhiisii yar ugu hagaajiyo ateenada laakiin wuxuu maqlay gabadhiisii dhaxdhaxaadka ahayd ama tii weyneed oo ku hadlaysa taleefan oo dhees aniga Bob ma jecli sababtoo ah booska aabbey uu galay aabbey maalmaalmaa ka mid ah inuu soo noqon doona rajeynayaa ninkan Bob la yiraahdana hooyada inuu guursado ma rabi ilaan ciyaalka isaga ma u dhalinba markii horeba haddaba Bob waxaa soo wacay saaxiibkiis Colton wuxuu ku yiri inaan nala shaqeeyo sidaa rabaa saaxiibmad kale waxaa jira fayl oo la soo diray waana fahmi weynay ahadan ku soo diraa saaxiibno kala tuuro noo fiiri okay ayuu ku yiri laakiin aniga shaqo kuma soo laabanayo meesha guriga marka xafiis yar uu ku leeyahay Bob isla markaa baashiyo furay Stockholm ugu qorneed asagoo hooshiisa isaga jira albaabka lagu soo qaraacay ciyaalka hooyadooda imaaday waxay ku tiri aniga safara u socdaa ciyaalkan waa inaan si ilaalisa asagana wuxuu ku yiri Bob waa xilliga ugu fiicnaa da ciyaalka ilaalinaa si fiicana oo ilaalinaa insha Allah okay adiga waxaa ka walwalan wax walba aniga diyaarinaa dhameynayo oo kugu ogaa saaxiib inaan in fiican tahay bye albaabkii laga soo xiray ciyaalka waxay bilaabeen inay ka hanaaqaan yiraahdaan ninkan waa inaan sirtiisa baarnaa wax walba qabto
waxyaalo badanay baareen laakiin waxbay ka waayeen meesha. Waxay rabeen inay fadeexadeeyaan. Markii dambe wiilkoodii yaraa wuxuu taabtay kombyuutarka aabihiis. Ana iraahda kombyuutarka Bob, kadib wuxuu yiri faylkan waxaan ku dirsanaa iPad-kayga. iPad-kii wuu ku shubtay, laakiin midaas waxay u keenaysaa Bob halis, sababtoo ah waxaa la ogaanayaa meel walbuu joogo. Qoladii tuugada ahayd way ogaadeen meel uu ku sugan yahay. Waxay yiraahdeen ninkaas waa inaa raadisan sida ugu dhaqsiyaha badan, saa u soo qabano arrimo fara badan oo naga haya iyo caddeymo fara badan. Isla markaa habeenkaas waxay ku bilaabeen weerar in lagu soo qaado, guriga dhanna wuu gubanayay, ma aqaan cunugan yaraa guriga dab ku shid. Ciyaalkan Bob ma jeclo, mar walba aflagaadeeyaan. Sidoo kale waxaa ugu dhib badan gabadha la yiraahdo Nora, ta ugu yar. Markuu yiraahdo wakaal cashee dharka beddelo way ordaysay, asagana maadaama jakikan uu yahay nin fikir badan, si qarsoodi ah ayuu usoo qaban jiray. Dhab markuu soo siiyana dharka in laga beddela xataa ma ogolo gabadhan. Kadib surwaaluu rabay inuu xiro, kor u tuuro surwaalka ayadaaba xirataba keligeed, caadi ma ah. Wuxuu isku dayay inuu quraac fara badan u sameeyo macaan badan, laakiin way ka gubatay nasiib darro. Haddaba waxaa dhacday wiilkii iyan ahaa iskoolkii markuu aaday, faylka sirta ahaa inuu ciyaalka dhageysiyo. Ciyaalkiina way soo qaadeen qashin qubkii ku dhex rideen, ay yiraahdeen waa nagu dheelaysaa. Isla maalintaa markaa Bob wuxuu soo waday gabadha yareed Nora meel wuxuu keenay oo xaflad ah, iyo sidoo kale meel lagu labisto dharaha. Gabadha markii dambe way luntay, suu u raadinayay wuxuu arkay jaranjarada hoose inay sii marayso. Uu soo booday ninkan, dhab buu siiyey, waa la soo wacay. Macalimada iyana soo wacday, waxay tiri wiilka aad u dhib badan yahay, waa inaana soo gaartaa aan ku wareysanaa. Wiilkan hooyadiis aawa, maxaa waaye faylkaani, waxaanu la wareeganay. Haddaba markay soo baxeen Bob iyo wiilkii, kadib kuwii oo foodeynaya waxay ku yiri waraa maxaa ismoodo, waan ku dili doonaa cunug yaraataa ama iska daa, cunuga waa yaryahay. Bis waxaa dhacday kuwii tuugada ahaa bakteeriyada inay ku shubaan gaas, gaas wiliba madow ah. Sidoo kale bakteeriyadan aadi halis u tahay, gaaskii dhan hal daqiiqo gudahoodii cabtay ama ay dhuuqday dhammaantood. Filinku wuxuu ku dhammaanayaa Bob iyo gabadhii oo isguursanaa. Ciyaalkiina way kasoo qayb galeen xafladda arooskooda. Saasay tahay magaciisa runtu u sheegay. Wuxuu ku yiri aniga Jackie Chan la yiraahdaa, asxaabey laga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena, filim fara badanaan soo wadaa, mahadsantiin.